bismillaahi raxmaan iraxiim soo dhawaada saaxib yaal meel walbo waa joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka iyo waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabanteennii hore waa kowda bisha kowaad qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalada cusub ee ay xamaas soo bandhigeen wixii ka dhacay deer albalax iyo caddayntooda oo iswata tirada ciidanka israa'iil ee lagu dilay marinka qhaso oo sii kordhaya gaadiidkee laga gubay afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay io xamaas oo soo bandhigtay gantaalada cusub ee m v iyo m sagaashan oo ay xamaas ay kusoo dareen howlgallada ka soconaya marinka khaza wararkii ugu dambeeyey khilaafka ka dhex taagan madaxda israel macluumaadyo kale oo soo kordhay ciriiriga uu dareemaya ra-iisul wasaaraha israael iyo dacwadda madaniga ah ee lagu furay hay-adda sirdoonka gudaha ee israel heshiiska somalilan iyo dowlada etoobiya ayaa sidoo kale eegi doonaa iyo qodobo kale soo dhawaada mar kale kamid noqon saaxiibadeenna aada baad u mahadsan tahay marwa vertility center xarunta daweynta cudurada keena dhalma la-aanta insha allah waad ku dawoobi lixriir telefonada shaashada kaaga muuqdo mahadsanid waa hagaag aan ku hormarno macluumaadka ugu dambeeya ee dagaalka marinka gaza kadibna waxaan eegi doonaa heshiiska somalilan iyo etoobiya kutada ciise diin al khasaam ayaa waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya burburkii ay maanta u geysteen ciidamada israail kadib markii howlgal ay ka fuliyeen xaafadda al tufaax iyo al daraj barnaamijkeennii horewaatiyaan idi kula wadaagay in xamaas marwalba oo ay sheegtaan howlgal cadaynta inay raacinayaan hadda aya soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyagoo gaadiidka dagaale ciidamada isral bartilmaameysanaya sidoo kale waxay soo bandhigeen guutadooda oo qoryaha a k for iyo gantaalka alyaasiin qku garaacaya dhisma kusugnaayeen ciidana ra labada howlgal ayaa waxay ka dhaceen xaafadaha aldaraj eyo altufaax waxaana xaafadahan ay dhacaan bartamaha magaalada aza gutada ciisediin al qasaam waxay sheegeen afarabaatankii saaci lasoo dhaafay in lix iyo abaatan ka mid ah gaadiidka dagaal ee israail in ay ku burburiyeen marinka gaza si gaar ahaaneed howlgallada ugu badan ee gaadiidka lagu burburiya waxay sheegeen in laga fuliyo xaafadaha aldaraj iyo altufaax goob ay ku sugnaayeen ciidan badan oo isral ka tirsan ayaa sidaasi oo kale ay bartilmaamaysadeen oo xaafada altufaax a dhammaantoodna cadaymihii iyo muuqaaladiiwa aysoo bandhigeen sargaal sarow ameerikan ah ayaa waxa uu soo hadal qaaday kabixitaankii ciidamada israil ee marinka aza waxa uu yidhi arintan waxay isu badashay howlgal yar oo u muuqanaya in cdamdamasaraakiish cdank iraakadamacsanyiistratjiyad kale taana kama dhignabyiiincdamdraguudaiga bindhinaca koofureed laakiin xooga ay halkaasa saari doonaan malaha sargaalka wu laabqaboojinacdamada iral ermaauugaguuto o kami cdnka ral ayaa waxauu sheegay in laga saaray marinka azataaakahigninaburbureen ciidamada kaydka ee israil telefishinka aljasire waxa uu leeyahay tan iyo toddobadii octoobar israiil waxay qiratay in tirada dhimashada askartooda ay gaartay shan boqol iyo toddobo askari waxaa kaloo lagu waramayaa in ay jiraan askar badan oo dhaawacyo ay soo gaareen inkastoo mar walba ay wax kordhi karaan haddana isra-il intaas ayay qiratay inay kaga geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka aza ra-iisul wasaare netanyahu maalinta biri ah waxu ka qaybgali doonaa kulan ay yeelanayaan golaha wasiirada dagaalka loogu magacdaray kadib markmalin khorkulaod baaqday jaaalalagu magacaabo r kasobaaywaly benyamin netanyahu wuxuu maalintabriqabandonaumglaadagaaahikaladadaaiag sardgaakacaymarinaaza iyo inlagu dhawaaowtigaayubycdamdarsihwgalka loo soo gabagabeeyo arintan waxay ka dambeysay kadib markii cadaadis uu kala kulmay beny gands oo ka tirsan xukuumadda iyo xubno kale oo ka tirsan xubnaha xukuumada dagaalkaah ee ira iral waxaa lagu waramaya in amar ay duldhigtay shaqaalaha hay-ada gargaarka iyo shaqada ee qaramada midoobay lagana dalbaday in dadka kunool agagaarka xirada alburaj gabiahaanba halkaasi laga saaro

ay nadiifiyaan ciidankoodana ay ku sugnaadaan laakiin xamaas qoraal ayay soo saareen oo waxay yidhaahdeen qorshaha la doonaya in dadka shacabka ah lagu barakiciyo waa riya maalmeed uu ku jiro wasiirka amniga qaranka iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada israaeil waxaana ugu baaqaynaa inay riya maalmeedkaas ay ka toosaan xogageyska cabinta ee falastiiniyiinta ayaa caawa waxa ay gantaalladii ugu badnaa ay ku garaaceen dhinaca koonfureed ee marinka kaza iyo waqooyiga

xaafada dayr albalax lagu magacaabo dhismo ku yaala ciidamada israaiil gantaale ayaa caaw ay ku garaacay shan iyo toban ruux ayaana la diiwaangeliyey inay halkaasay kudhinteen bankiga dhexee israalna waxauu leeyahay haddii dagaalka uu sii socdo dhaqaalo badan ayaa loo baahan doonaa oo kudhawaad konton iyo sideed bilyan oo dolar ayaa loo baahanayaa sababtoo ah hoosdhac weyn ayaa jira marka la eego waxsoo saarka guud ahaan ee israaiil sidaa daraadeed waa in laga fakaraa dagaalka iyo sidii loosoo gabagabayn lahaa sidaa waxaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu daabacay qaar ka mid ah wargeysyada kasoo baxa isral sidoo kale guutada la magacbaxay mujaahidiin oo ka dagaalamaya marinka aza ayaa soo bandhigay muuqaalka ay ku muujinayaan diyaaradii dagaal oo helicopterka ahayd oo ay soo rideen maalintii shalay diyaaradan ooay u adeegsadeen gantaalka sam tooa la yiraahdo muuqaalkii cadeynta ahaa ayaa aysoo bandhigeen kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhanka bari ee magaalada qaza wliba waxaa la arkaya muuqaalka lasoo bandhigay oo kooxdan ay soo bandhigeen oo muujinaya gantaalkii oo la diyaarinayo kadibna lagu tuurayo mid kamid a diyaaradaha dagaalka ee israel saraakiishi ciidamada israel waxay leeyihiin dagaallo adag ayaa ka soconaya caawa xaafadda al daraj iyo tufaax iyo deegaano kale oo ka tirsan marinka khaza saraakiisha commandoska israel ayaa sidaa warbaahinta usheegay haddaba aan eegno heshiiskii lagu kala saxiixday magaalada adis ababa ee caasimadda dalka etobia raiisul wasaaraha etoobia dr apiya axmed iyo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa maanta oo ay taariikhda tahay kowda bisha koowaad waxay ku kala soxdeen magaalada adis ababa heshiiska is afgaradka ama memorandum of undrstanding kaas oo noqonaya mid taariikhi ah xafiiska raiisuul wasaare apiya axmed qoraal kasoo baxay ayaa sidaa lagu xaqiijiyey sidoo kale madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa warbaahinta u sheegay in heshiiska is-afgaradka uu yahay mid iskaashi ah iyo wada shaqayn waxaana bayaanka lagu sheegay in loogu talagalay inuu noqdo qaab dhismeed iskaashi oo dhinacyo badan leh si gaar ahaaneed madaxweynaha somalilan waxa uu sheegay heshiiskan is-afgaradka ah in uu u gogolxaarayo in somalilan aqoonsi rasmi ah ka heshoy etoobia etoobiana sidaas oo kale lagu wareejiyo ilaa iyo labaatan kilomitr oo bada muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan waxa uu sheegay in somalilan ee etoobiya ay siinayso dhulbadeed gaaraya labaatan kilomitir oo ay degaan ciidanka badda ee etoobiya kaas oo uu sheegay inuu kiro yahay oo aan la iska siinin madaxweynuhu waxaa kaloo intaasuu ku dar in is-afgaradkan uu dan u yahay labada dhinac oo mid walba uu helayo waxa uu aadka ugu baahan yahay oo ah somalilan in aqoonsi rasmi ay ka heeshay etoobiya itoobiyana ay markii ugu horreysay ay helayso bad qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa raisul wasaaraha ethoobiya federaalka ethoobiya waxaa uu naga codsaday inaynu wadagalno aderestanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankooda maadaama ay leeyihiin ciidankii marmskahaad meel ay degaan inaga somalilandna waxaynu in badan etoobiya iyo qaranka udiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay waxaynoo farxada oo naga mahadnaqayaa raisal wasaaraha iyo etoobiyaba sidaianu ku heshiinay a ku qoran halkan in anaguna aanuo ogolaano labaatakilomitroo badda ah iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan qaranka somaali dowladda horeysa ay noqon doonaan marka lasaaashiska abaa kilomit xeebta ee ciidamadooda aynu golaaagaa ciidamadoodu waa mhdwaxaanu malaynayaa arintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan innagu waxaanu leenaha badii etoobiyana waa dalweyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixay horumaroo dhan

haddaba sidee arintan looga falceliyey wargeyska lagu magacaabo amxara news oo ah warbaahin ka howlgasha gudaha dalka etoobia ayaa qoraalkan soo daabacday oo waxay tidhi dowlada etoobia waxay iibisay qeyb ka mid a sheerka diyaarada etopian ireland oo la siiye somalilan waxaana diyaaradan laba kun iyo labaatan iyo sadex ay shaqeysay dhaqaalo gaaraya iaayo biyanmr in sheerka diyaarada etoopia irelne qeyb laga siinayo ee dhinacii u ogolaada bad waliba waxay xoogka saarayeen dhinaca iyo eletreya bogga rasmiga ah ee twitter-k ee telefishinka qaranka soomaliyana qoraalkan ayaa lagu soo daabacay waxaana qoraalkan lagu yiri maalinta biri oo talaado ah golaha wasiirada ee soomaaliya waxay isugu imaanayaan kulan rasmi ah oo deg deg ah oo looga hadlayo heshiiskii is afgaradka ahaa ee ay gaareen somalilan iyo etoobia ra-iisul wasaaraha etoobiya dcr abiya axmed na muuqaalkan ayaa u caawa uu soo dhigay bartiisa twitter-ka waxaana uu ciwaan uu kaga dhigay dib u dayactirka jabkii etoobiya ra-iisul wasaare abiya axmed maalmi ugu dambeeye si cad ayuu usheegayay inay doonayaan inay bad helaan ama awood hanoqoto ama ha noqoto mid ay wadahadal ay ku helaan haddana arintaas ayaa suura gashay oo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxa uu ku dhawaaqay maanta in labaatan kilomitir bad ah laga kireeyey dowladda toobia madaxweynaha somalilan ma uusan sheegin e labaatanka kilomiter meesha rasmiga ah ee ethoobiya laga siin doono sidaasi oo kale dowladda etoobiya ma aysan sheegin laakiin tafaasiisha qeybta hoose inuu ku jiro ayaan rajeynayaa oo heshiiska waxyaabaha kasoo kordha iyo falcelinta ka dhalatana waan kula wadaagi doonaa insha allah nabadgelyo waad mahadsan tahay